بسم الله الرحمن الرحيم كلن تي وانا وناغسن ايدي لهانتين بدا وديال كوسو دواده برنامج كيني دبك هادل او قودو كاني اينو كويغي دونو وار قوراله او كاسو باخاي هاولغالكا ادميس او لوغا هادلي خيرده حلانه او هوراي اي او شيغين اني خانيبين waxaynu eegi doonaa masaameyn doonta dhaarinta xil dibanada sidoo kale waxaynu fiirin doonaa kulankii dhexmaray beesha caalamka iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roblo oo xaqiiqada farta ka saaray beesha caalamka iyo wakiiladooda guud ahaanba waxaynu barnaamijkan ku eegi doonaa qodobadaasi waxa dhinaca iga fadhiya jaamac galad oo aynu su'aalo ka weydiin doona jaamacadow hawlgalka atmis waxay soo saareen warmurtiyeed ay kaga hadlayaan xirada xalane oo la hadal hayay in ay saameyn doonto bandow iyo baaritaan xagga amniga ku saabsan oo ay ku soo rogeen amisom xirada xalane ilaa iyo laga gaaray 12 bisha bal maxay kaga hadleen xaalku sawaaside bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaam ya gudaha bad Soomaaliyeed neel kasta ay jooga maxalle assalaamu alaykum in horta amisom warqadii hore ee ay soo saartay marka la fiiriyo de guux badan bay dhalisay umada Soomaalida dhan bay dareen gelisay ee maaragtay waxa loo arkay mid faragelin ku ah ee madax bannaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya iyo haybadeeda qaran oo ay tahay in la ilaaliyo sideedaba aan wax faragelina aan lagu sameyn karin taasa marka ee qasab waxa ka dhigtay inay mar kale soo saaraan in maxaan ku leeyahay warqad kale waana dab oo waa xaqiiq weeye shacabka Soomaaliyeed hadii aanu ka gilgilan lahayn warqadan dambe ma ay soo baxdeen ujeedada warqadii hore loo soo saarayna way cadahay waxay ahayd mid lagu carqaladeynayay dhaarinta iyo xildhibaanada iyo hawlaha socda waxaan kale ay sheegayaan oo dhan waa been iyo khaa'inimo iyo kadaabnimo weeyaan in waxa weeye in qorshihii ay wateen markay arkeen shacabkii Soomaaliyeed oo ka gilgishay oo ka hor yimid iyo xal kale isu rugeen wax dib ah oo jiray oo ay sheegeen ma aysan jirin muhiimadda iyo ujeedka ay leeyihiin waxa uu ahaa in ay dhahaan waxa weyn meeshan lagu ma qabanayo bahashii xilligaas 10-16 qorshahana qorshe loo dhiibay oo laga soo shaqeeyay oo la soo maaragtay abaabulay yuu ahaa markii shacabkii Soomaaliyeed ka hor yimid dawladdiina ka hor timid si fiican ay ummadu u fahantay way ka noqdeen waa cabsadeen way maxay qoraalka dambe ku yiraahdeen qoraalka dambe waxa ku yiraahdeen in qorshahaba ay ugu tala galeen ama amni isugu daba inay ugu tala galeen dhaarinta baarlamaanka waa wax waxa weeye cir iyo dhulka la jooga markii horena waxa la yiri wax shaqo oo ka socon doonta xaalada haba yaraatee wax shaqo iyo wax ka soconaya shaqaalaha degdega ah hawlaha degdega ah ka shaqeynaya yaa soo galay yiraahdeen bal iska daa xildhibaane maxaan ku yiraahdaa iyo baarlamaan lagu dhaariyay iyo waxa iska daayay kambanka dhamaan xildhibaan yiraahdeen laga bilaabo 8 ilaa iyo 5 mar taasi waxay si cad u muujinaysay in aagaasi aan wax shaqo ah haba yaraatee aanay ka qabanin oo ay argagixiso kala dirayaan maalmaha kalena argagixiso ay free tahay okay hadda runtu waxay tahay inay fashilmeen inay fadhiixad iyo ceeb iyo waji gabax inay la kulmeen oo ay maaragtay faragelintii ay isku dayeen inay ku sameeyaan nidaamka dawliga ah iyo shuruucda dalka Soomaaliya iyo geedi socodka hanaanka doorasho ee dalka inay ku fashilmeen warkan ay soo saareenna uu yahay waxba macna ma leh waxba kaba jiraan oo wax hadda uu soo kordhiyo yacni nin aan ruuf kugu tufay baa la yidhi cadaawadiisana aragtay waxna kuma yeelin noocaasi ka dhigan tahay Amisom wax macna ah oo maanta dadka Soomaaliyeed agtooda ay ka leedahayna ma ay jirto sababtoo ah isku day fool xun oo dhinacyada Soomaaliyeed dhinac ka mid ah ay ku taageerayaan iyay sameeyeen u kasa way bal hadii aad fiirino xildhibaanada ilaa iyo haatan shahaado qaybintii baa la wadaa ilaa maanta way socotaa maalmihii la soo dhaafayna way socotay bal tiradood xaggee la marayaa ilaa iyo hadda xildhibaanada qaatay maxaan ku yahay shahaadada xildhibaannimada anuu ma aqaan shahaadadan waxay meesha la aadahayaan kaga shaqeeyaan baarlamaanka la aadahayaan miya meesha ku geli doona baarlamaanka ma meesha ku yaro kala lagu galaa way raqamka weyn ee kitaabada ah ma aqaan weyn ku aadahayaan marka say dooni ba ha noqoto marka la fiiriyo si dhab ah ilaa iyo hadda 206 xildhibaan yey maraysa way baarlamaanka Soomaaliya markii isugu geystay 300 iyo dhowr iyo 20 haa waan jeclahay way guud ahaantii
oo labada aqal halwa aqal markii la soo geeyay 270 meela iyo iyo kontan iyo afar meela 270 shilay way 329 buuha baarlamaanka waxaad nidaa shiina Soomaalida markii loo qaybiyo nin walba ma aqaan dhowr qof buu xilwaan noqon baarlamaanka jira halka loo tala galay qofkii halkii ay xigaan marka tiradaas aad qaadato inuu kontan kun oo qof ugu yaraan wax xilwaan u yahay way ya qorshuhu moqta kuwan 2000 qof ba xilwaan buu leeyahay Soomaalida hay marka iska badnaadaane in adu ila 206 xilwaan ya hada qaadatay waa saddex meelo labo ya ma aragtay baarlamaanka Soomaaliya ya diyaara waxa weyn waxa ka dhigan tahay in marka la fiiriyo wax walba way ka way ma aragtay way ku filan yihiin dhan walba doorashada madaxweynaha laba aqal waxa la rabaa inay ka joogan markii la isku geeyo saddex meelo labo way saan hadda saddex meelo labo labadii aqal way ku diyaarsan yihiin qorki la sheegay uu buuxaa way kid gudoomiyaha doorashada iyo aqalada waa la soo dhaafay dhan walba marka waxaad moodaa hadda in ay ka dhameystiray in hadda markii koorumki codkii loo baahnaa dadkii baa waxa Soomaalida baa qalbilaan baa ku dhacday waxa moodi meeshan maamul hebel iyo beel hebel baa maqan iyo maamul hebel baa maqan in baarlamaanku ku fadhiisto inta baa beel hebel maqan tahay looma joojinayo lama fadhiisan karo inta maamul hebel maqan yahay looma fadhiisanayo hadii tirada baarlamaanku ay fadhiisanto ay dhamaato uu ku fadhiisan karo koorumku waa soconayaa beelna loo joojin maaha maamulna loo joojin maaha way sharciga dalka Soomaaliya iyo dastuurka lagu dhaqmayaa koorumkaas aan lagu soconayaa marka laba waxa weeyaan kuwii de waa sax in wax badan la xeeriyo oo axmed madobe xalay waa ka maqlahay in maxaan ku leedahayto asaasan yeelayna hadii lagama gudbi karo gobolka gedo gobolka gedo waa waxa weeyaan waa run waa asaga waa maamul goboleed qaybtii weey waa qayb dhan yani maamulo goboleed walba wuxuu lahaa Soomaa loo meelo Jubaland qayb dhan baa maqan waa garta iyo naftirkeeda qaybta dhan hadii marka ay socon weydo looma joojinayo Koonfur Galbeed looma joojinayo Ismaayil naftirkeeda haday maartay isasi waasho waa laga marmaa way bal markaynu feerino hada xildhibaanadii koromkoodi waa buuxaa xilligii loo asteeyayna waa in lagu dhaariyo iyadana waa foodayn ugu soo haysa oo gudiga doorashooyinka shalay way hadleen intii magnad loo joojin maayo la yiri ninkii fahadaha gooni baa loogu dhagan yahay sansaanka sayweeg waxa weeye horta eeg meeshan baahi baa taala dalkii Soomaaliya la badbaadinayaa dowladnimada Soomaaliya buu la burburiyay maanta dowladnimada Soomaaliya oo la badbaadinay ma jirto wax dowlado maanta Soomaaliya ka jirta haba yaraatee ma jirto dowladnimada Soomaaliya waa ta madeerana soo xambaaranaysa roobalana la diraysa maxaan ku leeyahay inoo muujinaysa dadka waxa meesha jooga ee sheeganayay magaca dowladnimada inay mas'uul ka yihiin kuwa ay yihiin tan oo sheegtay waa tii ugu dambeysay weey sidaa daraad Soomaaliya maanta wax dawladdu ka jirta haba yaraatee ma jirto xukuumad xil gaarsiina oo iyaduna maxaan ku leeyahay ay tahay doorashadan inay qabato amnigeedana sugto taasaa joogta xukuumadaasi waxa waajib ka saaran ee kaliya waxa uu yahay in ay qabato doorasho in dalkan lagu badbaadinayo ma aha dawladnimo dawladdu waxay ka dhalanaysaa doorashadaas ay ka dhalanaysaa waa in la qabto doorashadii badbaadada dalka Soomaaliya Soomaalida garay muhiimadu marka waa inta doorashad ma qabsoomaysaa waa khasab farsamo way iman kartaa 14 soo lama qabsanin 16-17 way iman kartaa maskaxdu dib inta u shaqeyso wax waa la isku day karaa hal ilaahdo warbal wax aan wadwadno waa ma aragtay waa la dhigi karaa hadii la ilaahdo laakiin maamul ha loo joojiyo hada maanta waxa caraysan Koonfur Galbeed berina axmed madoob baa caroonaya oo dhig gado on doorashadii la qabannin ma iimaanayno marka si dib iyo qowrac weesha ku qos qaateen yaal bii jirmi soo ishi qowra dib ugu qos qaatee Koonfur Galbeed waa inay timaado haday sa iimaanayni Soomaaha waa in laga socdo way waxa ku gudbeynaa bal raisul wasaaraha problem iyo beesha caalam shalay si aadag bay wada hadlay waxay ka hadlay waxyaalahoodan baa laga wada hadlay waxa si cad looga hadlay oo xafiiska raisul wasaaraha wari xogtaasi aan ka helay ay noo sheegtay in waxyaabaha laga wada hadlay ay koow ka yihiin afarta kursi ee gudiga doorashada ku dhigay way saddexda Koonfur Galbeed iyo kafaahad Yasiin way in raisul wasaaruhu waxa uu yiri
كراستن هاويان ايبا كدا على الصومالي لكن انا كما يحترمينه ايه دات كي كراستن كفدي يا دعوة دودة هايستا او دعويي ميد قدوميه بارمان كصوماليا ee labada xilli teeram gudoomiyaha aha ya dacwo isaga banaanka la taagan midna wasiirka gaashaandhiga tanna gabadha islaantii gabadha u shaqeynaysay soo kaxaysatay sareeda miyey leedahay weeyaan buu yiri marka nimankaas ku dhigay wax loo qaateena waa wixii yaani ugu wixii socday wixii ugu inkaaraa labada xilli baana maba tartamin ba walaabada jawaari iyo kan gaashaandhiga way la soo caydiyeeyba idinka la idin ma baahnaa ba caadi loo yiri way siirki gaashaandhiga Soomaaliya ya lafti garan waxa uu ku yiri xaq u leh inaad tartanto way yar soo carar meesha way marka waa dareemi kartaa dee had gudubka intaas leeg okay kan Fahad Yasiinna dunuub badan buu galay way dambiye badan buu galay dhibaato badan buu geystay eeda ku socda way markii eedaha iyo dunuubta uu galay laga yimaadana beeshi si ba qeyliyse ma beeshiisa yaani oo yaalaano kursiga maana soo siinine isagoo intaas oo eedood galay haddana beeshi si ba ku dhagan oo ma aragtay to en ku haysato kursiga oo anagu kursigaas anaga ma aragtay ku dhagan oo naloma ma aragtay to en nalagama kama yeelayna marnaba in maxaan ku dhahay to in annu u aragno kursi si cadaalad ku soo baxay say dooniba han noqoto sidii ugu adkayd bogolaha uga wada hadleen waxay u soo jeediyeen kuraastan in la siidaayo lama siideenay buu sharci bay marayaan waxaan ku dhigan gudiga doorashada Soomaaliya dal xor ah oo madax banaan wey maxaa rabtaan bay yahay marka sida fasaad ugu sheegay marka dowladnimada Soomaaliya way burburtay waana la burburiyay madaxweynihii iyo dawladdi loo dhiibay yaana burburisay Soomaaliya garab burburinta dawladnimada Soomaaliya inaad taageeraysaan oo ku garabsiinaysaan farmaajo iyo dhismaha dawladnimada Soomaaliya ee anuu aan wado oo idinkuna aad ogtihiin fagaarana la igula wareejiyay mas'uuliyadda kaliya aan hayna ah inaad taageeraysaan labada inaad kala taageeraysaan dhismaha Soomaaliya iyo burburka Soomaaliya weydan yeelin Soomaa dareer raac diyaaradda wax idinka yaala ma laha weydan yeelin iyagoo cagajiidaya oo maxaan ku yiraahdaa to in sirwaalada tafta haysta ki qabay kuwi kalena ay goonada maxaan ku yiraahdaa to iyaguna ay tafta qabsadeen ya iska tageen way ku qasban yihiin marka in laba sida inay Soomaaliya haday dhahan waan burburineyna intayna burburinin waa inay baxaan horta iyagu way marka anaga burburseen iyagu waxay loo burburin way muhiimad marka waxa weeye in agajidkaas ay ku tageen kuna khasban yihiin inay la shaqeeyaan si waxa meesha ka socdaahay uu u baxo loo helo wax Soomaaliya ay leedahay aad baan waxaantahay jaamac galad daawadayaal intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkana ku soo gabagabeeyno intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe waa dhabkaad oo idin kaga sii tageysa salaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh